salaniyo marwadisiye magane aroos kood walo tabaldiga etaali mayo malintoodi man aduunya soomaanay abdi salaniyo marwadisiye magane aroos kood walo tabaldiga etaali mayo malintoodi Abdisalaniyo marwadisiye magane aroos kood walo tabaldiga gaab khaasina soo gaab gaabe gabay igeera argobtaan ku soo Abdisalaniyo marwadisiye magane aroos kood walo tabaldiga gaab khaasina soo gaab gaabe gabay igeera argobtaan ku soo Abdisalaniyo marwadisiye magane aroos kood walo tabaldiga iska fiiri gaab khaasina waye Abdisalaniyo marwadisiye magane aroos kood walo tabaldiga Abdulqadir Xasan abtigiisa murta ii aroos kaan soo abaabo Abdisalaniyo marwadisiye magane aroos kood walo tabaldiga Abdulqadir Xasan abtigiisa murta ii aroos kaan soo abaabo Abdisalaniyo marwadisiye magane aroos kood walo tabaldiga abtigiisa Abdulqadir Xasan waye Abdisalaniyo marwadisiye magane aroos kood walo tabaldiga Khadija Sheekuna qaban qabadiin hays waa ka qayb qaaday qudbaysigiin Abdisalaniyo marwadisiye magane aroos kood walo tabaldiga Khadija Sheekuna qaban qabadiin hays waa ka qayb qaaday qudbaysigiin Abdisalaniyo marwadisiye magane aroos kood walo tabaldiga iska fiiri Abdisalaniyo marwadisiye magane aroos kood walo tabaldiga arag sane ayaana soo ordaysa alif mabruuk amaanta waa imaan Abdisalaniyo marwadisiye magane aroos kood walo tabaldiga arag sane ayaana soo ordaysa alif mabruuk amaanta waa imaan Abdisalaniyo marwadisiye magane aroos kood walo tabaldiga ayaan waye iska fiiri